labada qaybtan qaybtii labada wararka waxa la dhigay cadnaasiyada caalamka dhan sodonki Janaayo 2022 iyo kow sabti sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ina soo socda iyo waliba qodob kale daawadayaasha qiimaha badan ee ku bilaabay gobolka Haryana ee dalka Hindiya sidoo kale xuduudda la leh caasimadda dalkaasi New Delhi ayaa waxaa lagu soo rogay bandow sidoo kale waxaa laga gooyay qadkii internetka kolki xaaladda mudaharaadayaal halkaas ay ka soconaysay ee darsatay waxaan arintu ay faraha ka sii baxday kolki mudaharaadayaal kale oo iyaguna boqolaal gaaraya ay ka hor yimaadeen mudaharaadadaas kuwaasoo sheegay inay booliska taageersan yihiin oo la aaminsan yahay dowladda maamushay gudoomiyaha guddiga beeraleyda ee dalkaasi Hindiya ayaa ku dhawaaqay in dowladda Narendra Modi ay go'aansatay inay la gasho dagaal beeraleyda oo ku tilmaamay inay 50% ka yihiin bulshada dalkaasi afiig saha ayaa waxaa uu leeyahay TV-ga Al Jazeera oo asagoo u hadlay ururka loo yaqaan All India Kisan Sangharsh Coordination Committee oo ah guddiga beeraleyda dalkaasi ayaa waxaa uu ku tilmaamay in uu dagaal ku dhawaaqay Narendra Modi iyo xisbigiisu asagoo sheegay 50% dadka Hindiya ayuu dagaal ula dhawaaqay taas oo ka wada inay yihiin beeraleyda sida daraadeed wuxuu yiri dadka waxa ay ku tirsan yihiin beeraha Hindiyana waxa ay lahayd suuq xor ah laakiin waxay u muuqataa in haddii dad loo xiri doono wuxuuna ka digay inay taasi noqon karto wuxuu ku sifeeyay arin aad u foolxun oo dhibaato keeni doonta isagoo sheegay inay mudaharaad sii wadi doona booliska ayaa waxay sheegayaan inay gobolka Haryana khadka iyo isgaarsiinta uga gooyeen sabab la xiriira amniga inuu san faraha ka bixin ayagoo sheegay in muhiimadda oo dhan ay siinayaan muhiimadda ay siinayaan oo dhan ay tahay sidii ardaasi loo soo afjari lahaa ay yiraahdeen dhibaatada mudaharaadayaashan ayaa u muuqda kuwa aan waxba laga qaban karin isla markaana xadidooda sanaso aan kusoo qowrarka waxaan la dhinaca dunida sidoo kale qiimaha leh dalka Taryaaniga ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah una qabtayeen dhinaca hubka ah oo u saaray ama uga joojiyay dhammaanba iibka hubka uu ka iibinayay dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Iskutaga Imaaraad Carabeed iyo deegaanada Carabeed ee Midoobay waxa uu sheegay war qoraal wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taryaaniga Luigi Di Maio in ay tani tahay go'aan uu ku sifeeyay inay u taagan yihiin inay ka dhamaayaan fariintoodii hore ee ahayd degniinta ku aadan in la yareeyo xasaradaha hubka loo adeegsado iyo waliba in ay garab taagan yihiin ilaalinta sharafka iyo qiyamka nolosha bini'aadamka inaan loo adeegsan hub ee ayagu soo biyeen isagu hadlayay ayuu yiri maanta waxaan ku dhawaaqayaa in dowladdeedu ay kala noqotay go'aankii iyo waliba shatisintii ayuu yiri hubka iyo qalabka gaar ahaan kantaalaha iyo kuwa diyaaradaha iyo sidoo kale bamka iyo bomboyinka la gamo ayuu yiri dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya Talyaanigu wuxuu garab taagan yahay ayuu yiri ilaalinta sharafta iyo xuquuqda insaanka iyo in la ilaaliyo shuruucda inkastoo soo hadal qaadin dhulka dhibaatada xoogan ka socotayaan iyo bomboyinka la dhacayo haddana waxa uu sheegay inuu ogyahay in hubkooda loo isticmaali karo dad aan waxba galabsan dhanka kale waxa uu diiday inuu ka hadlo arrinta dalka si Masar oo asagana madaxweynaha gacanta kulul la jeernaa Cabdiraxmaan Al-Sisi brii ugu dambeeyay dhan lagu eedeenayay inuu gacan bira uu isticmaalayo dalkaasi isla markaana uu cadaalad xoogan saaray bulshada waxaana uu dhawaanay dowladda dalka Taryaanigu ay ka iibsay maraakiib casri ah oo noocyo ugu dambeeyay arinta ayaa si ku soo beegmaysa iyadoo qoryaha loo yaqaan Italia Peace and Disarmament Network ama kooxda loo yaqaan kooxda nabadda kooxda shabakada nabadda iyo hubka dhigista ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in dalkaasi uu kansalo 12,500 oo shay oo hub ah iyo qalab military ah oo loo balan qaaday dalkaasi laga gada doono labada dal ayaa waxa ay dhawaan ay doonayaan in ay kala gataan 20,000 oo gantaalo kooxda la aaminsan in badankoodii la gudbiyay gursi horeysay kuna kala gataan lacag ka badan 500 million oo dollarka Mareykanka dowladda dalka Saudi Arabia iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la iska dhaadheer xagga sare kaga jira dalalka hubka soo waarita hubka ugu badan dunida iibsada dhawaana madaxweynaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la hakiyay qorshihii hub iibista ugu badnaa ee taariikhda inta loo geeyay caalamka taasoo u dhaxaysay maamulka la riday ee Trump iyo waliba maamulka hadirto ee boqor Salman bin Abdul Aziz Al Zayed halka dagaal socota daawadayaal wararka waxaa dhinaca dunida caalamka oo dhan ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay dunida ku eedeysay gaar ahaan dunida dalalka ugu tartan in ay kala horarsanayaan oo ay bob ku hayaan talaalka xanuunka COVID-19 madaxa guud ee hay'addaasi Dr. Tedros ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga xanuunsanayo wuxuu ku sifeeyay bobka iyo kala horarsiga ayuu yiri ee dhinaca wuxuu yiri isku filisaada waxa loo yaqaan kale inay sameeyaan dalalka qaniga oo ka digay in ay sameeyaan khaladaad kale oo dheeraada wuxuu sheegay in ay sameeyaan laba arimood oo qaabdara ah ta koobaadna ay tahay ayuu yiri in ay horta kala boobayaan oo ayagii kala boobayaan dunidii kalena ka boobayaan ama ayagu ay cishimaysanayaan
iyalo takalo ah inay wax soo saarka yareeyeen oo production ka xaloo yaqaan ee aad iyo aad u yareeyeen ayaa uu sheegay madaxa guud ee jaamacadda Yale University ee dalka Mareykanka Thomas Pochi ayaa asaguna wuxuu ku tilmaamay inuu aaminsan yahay in labadaas markaas qaab darro ee la sameynayo ay dhaawici doonaan arinta asagoo markaas barnaamijka ka qayb qaadanayay sida talaalka loogu qaybinayo dunida haataas ayayna ku tilmaameen in hadii talaalka dunida si cadaalad iyo loo qaybin talaalka u baahan kuwa gada karana aan la siinin oo laga caawin in xanuunka aan la xakamayn kareynin waxayna sheegeen inay tan aysan ahayn mid muhiim ah dhanka kalena madaxa guud ee hay'adda caafimaadka maxadka caafimaadka iyo daraasadka dalkaasi Mareykanka Dr. Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay in talaalka cusub ee shirkadda Lilada Johnson & Johnson ay soo saartay ay tahay ayuu yiri mid uu ku tilmaamay in ay ka duwanaan karto kuwa kale isagoo sheegay in ay muhiim ay aad iyo aad u tahay inkastoo uu sheegay in ay ka hoosayso heerka loo yaqaano inay ka hortagto xanuunka cusub ee Koonfurta Afrika iyo waliba dalka UK ka bilowday in ay si rasmi ah loo hubin in ay caawinayso haddana wuxuu sheegay in xanuunka guud ee COVID-19 ka marka la dagaalamayo uu hubo inay 185 ay talaalka cusub ka hortagi doono talaalkan wuxuu kaga duwan yahay talaalada kale waa hal mar ama waa one shot hal mar baa la isturaya halka kuwa kale ay two jabs wax loo yaqaan yihiin oo laba jeer qofka inuu bil gudahiid la qaato ay tahay wuxuu markay noqoto hal haleelka ugu hawlgalayo iyo waliba halka talaal ee qofka lagu durayo waxaan hubaa ayuu yiri in uusan keenin doonin dhimasho ama uusan keenin doonin qofka in cusbitaalka la geeyo hadii qofka cusbitaalka uusan u baahan in la dhigo ama in oo u dhinto ama u dhimanayo xanuun dhimasho keeni kara ama cusbitaalka in la siixiyo uusan keenin karayn haa waxaan dhigi karaa ayuu yiri waa mid aad iyo aad 185 ule waxtar ayuu yiri ninkan ayaa xanuunada faafa markaas ku caanbaxay inuu khabiir ka yahay aan ku sii qabo wararka waxaan aadna cadbunaysiinta daawadayshana qiimaha leh isla markaana aan qaarada Afrika hatana fiirin qaarada Afrika dalka Koonfurta Afrika la yiraahdo waxaa soo baxday xog cusub oo ay sii daayeen dadka loo yaqaan kala kiciyaasha ama dadka loo yaqaan markaasii markay wax loo yaqaan dadka oo xogta sheega ama xogta ay og yihiin lamaha ay ka shaqeynayaan awgid wadaaga markay arkaan wax shar daraa waxaana dadkan ay soo bandhigeen arin la yaab leh dhowr qof oo bagcuda la diiday in la sheego ayaa waxay soo bandhigeen qorshe la yaab leh oo ku dhaqmayay nuskii dambe ee 13 sanad ku dhawaadkii intuu dalka xukumayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Afrika Jacob Zuma kaasoo ahaa wax lagu sifeeyay fadeexadii ugu weyned ee dhinaca musuqmaasuqa ee dalkaasi ka dhacday tan iyo intii midab kaasoo calaga saaray arintan ayaa ahayd in malaayiin iyo malaayiin doolarka Mareykanka loo isticmaalay hawlgalka loo yaqaan hawlgalka basaasida kaasoo cid kasta oo madaxweynaha ka soo horjeeda oo ku jirta laamaha dhinaca sharciyada qaabilsan sida maxkamadaha iyo warbaahinta iyo walow cid kasta oo hadli karta lacag lagu qirqinayay lagu handadayay ama lagu dhibaateenayay ama se lagu laaluushayay si ay u aamusan oo ay u sheegin xogaha xogtan cusub ayaa waxay u muuqataa mid taageeri doonta in ninkaasi la soo xiro iyadoo dalalka dadka geysta dhaca xoolad ee intaas leegama hantida dadka booba aysan iska daa talaa inay dib u qabsadaan in maxkamadda soo taaga ay muhiim tahay maqraatiyashu waxay ka maqraati kaceen waxay ku sifeeyeen markaas saddex gal laamaha dhinaca cadaaladda dhinaca warbaahinta iyo dawladda kuwaas oo ku tilmaameen gabi ahaanba in ay hayd mid lacag lagu qirqiyay oo gudameyntina keentay in la qariyo dambiyo waaweyn oo dalka ka dhacay iyo in lacagta la boobo taasoo la aaminsan yahay inay tahay tasalka dhulka u dhigtay ilaa haddana baabi'inaysa ama jalaafeynaysa horsocodka dhaqaale ee dalka Koonfurta Afrika oo ahaa waddanka muunada u ahaa dalalka qaarada oo dhan hadaba aan dhinaca Koonfurta ka tagno dhinaca galbeed ee qaarada aan egne inagoo mushaaxna wali wararka caalamka ee waxaan dhacdana sidee maxkamad ku taala dalka Dutchka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in masuuliyadda shidaal daatay 2008 oo ku daatay gobolka Delta ee dalka Niger ay ka dambeysay ama ay ka dhalatay ay yiraahdeen waxay ku sifeeyeen khalad ka dhacay shirkadda loo yaqaan Shell gaar ahaan branchigeeda ama laanteeda dalkaasi Nigeria warbixinta waxa ay soo baxday iyadoo aad loo sugayay muddo 13 sanadood cidda ka dambeysay ma u qoolaanaysa wixii halkaas ka dhacay war ay soo saartay shirkadda Shell ayaa ku tilmaantay in ay tahay mid aad iyo looga niyo jabo go'aanka maxkamadda ay amarka ku bixisay in magdhow laga bixiyo dhamaan beerihii ay saameysay arintaasi waxaa la sheegay in saliidda dhulka ku qubatay ay keentay saameyn xoogan oo dhinaca beeraha
iyo wax soo saarka kuwaas oo aad iyo aad dadka ay uga niyad jabeen markii arintaasi dhacday. Dadka dacwada xareeyay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi oo afyaan u hadlay yiraahdo Barisa Du iyo xubno kale oo kamid ah Alfred Akpan iyo chiefka loo yaqaan Federis Agora ayaa dhammaantood waxay ku timaameen arrintu mid farxad leh, waxayna sheegeen hadda inay sugayaan in la hagaajiyo beerihii, sidoo kale magdhowgii intii ay beeraha ka maqnaayeen lacagtoodii la siiyo. Dhanka kale, maxkamaddu waxay amar ku siisay qaybta dhajka ee shirkadaasi Shell inay iyaduna wax alaali wixii qalab ay qaabilsanaato, halka tan Nigeriana lagu xukumay inay iyadu bixiso wax alaali wixii qarash iyo khasaare halkaas ka dhacay. Inta badan shidaalka deegaanka ku daata ayaa cawaaqib xumo aad u weyn keena. Marar badan marka loo eego ayaa la yiri dhinaca cabidqabka bay'ada iyo sidoo kale in uu naafeeyo dadka iyo weliba xoolaha halkaas ku nool iyo cayayaankaba. Ee madaxweynaha dalka Tunisiana waxaa la sheegay in uu khalis ka wajahay kadib markii la sameeyey sumaynta madaxweynaha dalkaasi Tunisia ayaa timid ayaa la yiri kolkii loo keenay madaxweynaha bashqad sumaysan, taasoo la sheegay in la doonayo in lagu dilo. Madaxweynaha ayaa bashqada la sheegay inuu asagu furay kadibna uu isla jidhiba dareemay wax lagu sifeeyey madax xanuun daran iyo weliba in uu markiiba dhumiyey inuu wax arko ama aragtidii ay ka luntay. Warqad ayuu furay markaasi envelope ama warqad bashqad xiran ayuu furay madaxweynuhu ka hor intuusan dhah beelin, sidoo kalena uusan araga dhumin dheh indhihii mu beelin madaxweynuhu, laakiin araga ayuu dhumiyey si kumeel gaar ah iyo weliba in madax xanuun daran. Madaxweynaha dalka Algeria Cabdal Majid Tapani ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray dhiggiisa dalkaasi, wuxuuna sheegay inuu u duceeyey Qays Saciid oo markaasi ay gaadhay ayuu yiri arin aad iyo aad u halis ah. Lama garanayo cidda madaxweynaha warqadda usoo dirtay, ilaa hadirtana lama sheegin, iyadoo oo aan la hubin in ay dowladdu ogtahay laakiinse aysan cid kale u sheegin. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay xubno ka agdhow madaxtooyada dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha xaaladdiisa hadirta lala tacaalay, una badan tahay la yiri inuu soo kabsanayo, islamarkaana waxa ay dowladdu amar ku bixisay in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo lagu ogaanayo xaaladda madaxweynaha inay darsatay iyo in kale daawashana qiimaha badan ee qaybta saddexaad daqiiqteen.